هاني دينا هيا فرتا يا فرتا دعي الكوتاك وحاتي راه ذا فرتا يدو مسيطة الصحي وديري واو انتي واني داركا اينا يدو كيرو وانتي يا توكي فرتا يدو مسيطة الصحي يد مس السيطة سي سي ات افتر مي اوكي ريبيت افتر مي فرتا يدو سي فرتا يدو مسيداس هايد مسس سيداس هاتاي سيداس تا هاي ومسكين هاتاي سيداس تا هاينا قف بندوني اي كالي يا اي امانا يا اي امانا يا الكن امانا يا كالي هادانا الى دها فارتايدو مسداس حيد عدك كرقان قيلي فرتيدو مسداس حيد مسداس حتى يساس تهي ومسكيند حتى يساس تهينا واكلين كل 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 واكلين كل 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 واكلين كل واكلين كل كل واكلين كل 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 فري معي فريسو مقع ها ابراهيم اوكي ابراهيم ما شاء الله من فريده وي وكايس كاني وحد قد بطل هذا فرتايدو سمي فرتايدو مستداس هايد مش السداس حتى السداس تهاي محي تهاي مسكينة وحمية شعدنا ومسكينة لكن هذا الساس تهاي محي سميسا وحمية كل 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 وحمية كل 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 اوكي اي فريس اي فريس مت كلام ربا دور كان كوينا واوين بندونيا هذيك هي كار فاريارو فادومو فردحو مرديسو سول قمت على عل سيدلي لابطو كيري كلا غربو بقص لي غريب شو تاقي هاي يا كلا عياريتا يا ربا هذيك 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 ما عيارين ولي اوكي كلا هذيك اما قاعدي دي فرح هيا اوكي حالي يراه ذا حالي يراه ذا فاريارو فادومو فردحو مرديسو سول قمت على عل على عل سيدلي لابطو كيري كلا غيرو كلا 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 ايه فريسة ايه فريسة ما ان شاء الله اقعد هيش كلا جرتا قولي راهدو هارور كمر كلاتوم يا تبتي مو يبا يغا مغن هارور كمر كلاتوم هارور كمت قانين هارور وحاوي كون جرين كون it's somali millet that you make anjel out of it anjel so ma untan kulgin anjel da waxa laga sameeyo ba hadhuub leeyda hada adiga anjel wa unta adiga anjel ma unta anuna ma una kulgin wa wada una anjel erorti so ma laba laba habo iyo kabadan huwa maan okay waxa dhacda marka la cunay maxay la sameeyay haruurka hees bay leedahay hees ya hesta ay baraya hesta harurku waxa la yiraa miyay
wax kale ha oranin maxaa oranaysaan gacaalo haddana gacaalo haddana gacaalo ibraahim gacaalo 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 gacaaloy gacaaloy gacaalo kaliya dhaha gacaalo kaliya ya wax kale ha waxaan idhaahdo ha oranin gacaaloy gacaaloy gacaalo gacantay midigay sidaa dhaha gacantay midigay gacaalo garba saara carwooy gacaalo geela waayay waday gacaalo allaya ila tumaay gacaalo ila taakuliyay gacaalo marka uu taqiraado diyaar ka yahay allaya iga tagaay gacaalo waa joojina mid kale hadii bilaabaya kan gacantaasaad saa oranaysa sida feerkoo kale ka feer samee feer ma taqaanaa feer feer ha ku dhufan cid ya samee samee keliya only just do a fist for me adiga magacaaga ii sheeg sorry magaca ibraahim liban okay waa kanay dhigay saadhaha saadhaha saadhe soo eeg mar walba ya saadhe gacan ya ama feer gacan ya tanna saadhe gacan haddana soo maaha gacantan gacantan ku taabo ma taabatay gacan fooda taabo gacanta taabo afka taabo gacanta taabo laabta taabo gacanta taabo haddana fooda taabo gacanta taabo afka taabo gacanta taabo laabta taabo gacanta taabo okay waxaan doonayaa inaad ku dhaqdhaqsataan marka hore si yaro ha gaabiso slowa baan u sameynaya hadda oon yaro dhaqso gacanta taabo fooda taabo gacanta taabo afka taabo gacanta taabo labta taabo gacanta taabo fooda taabo taabo afka taabo gacanta taabo labta taabo taabo fooda taabo gacanta taabo afka labta fooda afka labta fooda afka labta mar walba gacanta ku noqo okay haddana qofka ugu dhaqsaa badan baan yegay oo sii dhaqsanaya haddana gacanta fooda gacanta gacanta good girl fariid fiican fiicana adigana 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 labada gacmood tay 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 kan taabo tan taabo halka taabo kan taabo halka taabo kan taabo halka mar walba halka taabo haddana taabo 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 okay waxaan doonayaa qof walowba qofka kaa dambeeya ku jeesho midkiinba maraha sameeyo okay labadiina is eega sidaa u jeesho face one another Look at the person behind you. Face the... There's no one. He's before you, so he'll turn around to look at you. Okay? Right. You two play together. You two play together. You and him play together. You and her play together. Adiga kan la ciyaar kan. Ha. Ka durug. Xagga u durug. Dhaqso, dhaqso, dhaqso. Aan idin arkay idinkoo samaynaya. Kaligiin sameeya. gacanta taabo afka taabo gacanta taabo fooda taabo gacanta taabo laabta taabo gacanta taabo afka taabo gacanta taabo fooda taabo gacanta taabo taabo gacanta taabo
ferito. Hagai, successo adva. I successo. I successo, i successo, i successo. Ya. Wan, taxanu samaynaya waxaan ayaga iyo qofka ugu dhaqso badan. Ibrahim haga Sofiri, Sofiri, Ibrahim. Okay. Ibrahim, Ibrahim. Oh, in Balanega, the good. Great. Aniga Tartamina. Yeah, Matartana. Okay. You can go. Fury. How is the winner? Okay. Wait a minute. If you shout. كل واحد اللي ما هذا قيلسو يا ها قيلين يا قيلين اه سمي سمي كلي قال سمي يا كلي لا ترتمي يا اه ايه قاعد سدح بودوني نسميه سدح بودوني نسميه حريف فدبانا يقول ما حريف سني سقو ويتصيا يا هير وان كواركا واد خياميرس وكا halkaas intagaya kayga ku dhijinaya saddex ma sameey kartid haddana mid kale isku day haye halkaad ku dhij haddana wuxuu is leeyahay saddexdaas sameeso ma aanigu ma wan fikirayaa isaguna wuu fikirayaa aniga ka fakar kayga ka dambeeyso ma waan ka joojinayaa haddana ibraahini fariiso ibraahini fariiso i fariiso i fariiso i fariiso ibraahini fariiso i fariiso i fariiso i fariiso ferid baa tahay fariiso waka haye ee hadda wuxuu sameeyay inuu fakaraya sida idoo kale tolo ma fakaraya fakaraysa ma aragtaa meel uu saddex ka dhigi karo aw sheegina aniga soo ma aha waadiga joojisi waadiga joojisi midkaa kaliya ii haray ii fadhiisa ibraahino halkaasaan dhigayaa haye wais ma jiro saddex saddex soo ma aha mid dhaqaaj halkeed geyn halkeed geyn mahadsanid eeg mid buu dhaqaajiy halkaasuu geeyey ya olala waa sii adkaatay ciyaarti ana kaasaan dhaqaajiye halkaasaan geeyey haye ya Oh, I can't give me a sorry. Ha! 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 Waxa weeye wax ayag waadi xidhxidhay waadi xidhxidhay. Ee na. Kaash baan halkaa geeyay. Soo hadana. Haye midka aniga weeye Soomaa. Kashban halka geey ma aragtaa wuxuu sameeyay wuxuu sameeyay saddex abu iga badiyay mid aan leeyahay tuur mid aan leeyahay ka saar meesha isi isi hayi soo haray saddex abu marka ma sii wadayo ilaa laba xabo qofka u soo hara laba xabo qofka kala badinaya okay that's that game waa iska daynina halkaasan ku joojinayna sheeko sheeko iga daba dhaha
شيكو يشيكو شيكا حريرة شيلين بعد وسطي شيلين تيبا ري الداقضي ري هيبا هبري هيكتي ري با دمبر ليقي دمبر كيبا هبري دمبر وي مغليسان اوكي ناو وحان إذن كشيكين يا شيكتن Mr. Hold this guy. Yeah? This guy. Right? Very hore, hore, hore. Somalia, maturing the scientists are. Yeah? I'm going to have another irka yakana. Should also my smithering. It's language. One or kala. ayaa ka fikirtay siduu cirku u samaysmay caruurtii bay soo fadhiisiisay waxay tiri caruurey dhegaysta waxaan idin sheegayaa cirkan inaga sarreeyay siduu samaysmay cirkan adarkaysaana halkaa joogay halkan buu joogay halkan dhow caruurta yaryare ibraahim leeg iyo adiga iyo kuwa yaryara gacantooda hadday saas yidhaahdaan cirkay taaban karayeen way gujin karayeen kuwa dhaadheerna sida adigoo kale intaasoo dhan ba cirka ka dusaysay Do you follow me? Do you understand what I'm talking about? Put your hand up if you do. Good. Okay. Marka intaas sare oo dhan ba cirka ka dusaysay. Maalintii dambe waa kuwa maragta kuwa dhaadheerna cirka ka dusayaan kuwa gaagaabana way gujinayaan maalintii dambe ayaa qoraxdu markaa waxay ahayd wax aan la arkaynin oo soo gaarin dadka maalintii dambe hooyooyinkii oo dhani waxay sameeyeen casumad isuma taqaaniin a feast okay invited people hooyooyin oo dhan waxay soo qaateen tibi iyo mooye waxay tibtii iyo mooyadii aan idin baryay heesti hadday gacaaloy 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 gacaalo dhaha gacaaloy gacaaloy gacaalo gacantay midigay gacaalo garba saara carwooy gacaalo gela waayey waday gacaalo gacaaladaydiyey gacaalo macadiha cadaado gacaalo ana gela wekaado gacaalo culima cuni doonto gacaalo iyo reer curadkii gacaalo way tumeen way tumeen cirku sidan uu soo dhowaa tibahu waa wax dhaadheer jug jug maxay ku samaynayaan cirkii They hit the pestle with the sky. Okay? Cirkii wuu xanuunsaday. Hooyooyinku iga daaya tibtiina igu garaacaysaan gow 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 igu daldaloolinaysaan. Way maqlay miyay maqlayaan waa maqa isla maqan yihiin waxbay tumayaan cirkii bay iska socday. Wuxuu joogsaday halkee? Halkuu hadda joogo. Dadkiiba waxay arkeen mar qura dhulkiyo wada iftiin ah yaa waku iyago hadhulki tumay isla baraadla waa kuwa haddana dhulki cirkii markuu socday dhaxan bay noqotay dhulkii oo dhan way qarqareen waa kuwa qarqaraya soo ma aragtaan habeenkiina waxay arkeen daldaloolkii ay sameeyeen waxaasoo ka soo baxay waxaasi waa maxay waa maxay waa dayixii kuwa yaryarina maxaa la yidhaahdaa iftiinka meelaha daldaloo ka yaryar ka soo baxay maxaa la yidhahdaa xidigo waa kuwa qoraxdii ay yaaban yihiin oo fartay ku fiiqayaan war qoraxda waxa ka soo baxay meeshaas waa maxay lamay oqoonne haye waxaa la yidhi cirka waxaa ku noolaan jirtay gabadh yar oo qurux badan baa ku noolaan jirtay gabadhaa yari baaldi biya ayay cirka intay meel ka soo qaada baaldiga biya markay socoto maxaa ka daadanaya baaldigii maxaa ka daadanaya biyihii halkuu ku da'aya
dhulki maxaynu dhahnaa biyaha soo daa magacii roob markaa roob baa ku soo daayay waa yaabeen way daawadeen gabadhii yareed bay eegeen waxay yidhaahdeen maxaan cirkan u bixinaa magac weynaan u bixinaa cirkan maxay idinla tahay magacay u bixinayaan inuu yahay maxaa lagu sameeyey cirka maxaa lagu sameeyey daldalool marka cirkii waxaa u bixiyeen daldaloolle may fahamteen waxay yidhaahdeen markuu roobkii kala joogsan waaye shalalalalalah shalalalalalah roobkuu muxuu yidhaahdaa shalalalalah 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 daldaloollow baldhaha daldaloollow warbiyaha celi haddana daldaloollow warbiyaha celi qayliya daldaloollow warbiyaha celi daldaloollow haye warbiyaha celi day daldaloolle waa kane cirkii oo hadlaya wuxuu yidhi maxaan celiyaa unka hoosa warbiyo uu lehe ma celin karayo waayo dadkii u baahan biyaha maxaynu ku fallaa biyaha ibraahim biyo ma taqaanaa biyo maxaa ma jeceshay biyaha maxaad ku samaysaa ha maxaad ku samaysaa maxaa af soomaali la yidhahdaa waad cab abtaa markaad dibadda ku ciyaarto banaanka markaad ku ciyaarto boodh soo samayso guriga aad dhidido wasakh tahay baaska markaad tagto maxaad samaysaa af soomaali baadka maxaad ku samaysaa markaa baadka markaad qubaysani waydiin sheegay waydiin sheegtay maxaan idin leeyahay waxaan doonayaa idinka inuu ii sheegtaan waa qubaysi baa la yidhaha baadka marka la tago hagaag hooye markay jikada ku jirto biyaha maxay ku samaysaa hooye maxay ku samaysaa cuntada ayay ku karisaa soo maaha wax badan badan baynu biyaha ugu baahan nahay markaas roobka marka loo ducaysanayo allow roobo roobe baa la qaadaa allow roobo roobe allow roobka noo keen kaas waa kaas